علن سيد ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب صار قناة كينا هدي عاد نوقع صوتها مع السند داير أمين جنسو إنفرسال لصيب هر انت كوهر رادي انت كوهر انت رالي هذا تبيحي لايف نوا كده يسينا دو بحكي لما نكوطا رالي هذا waxaan dhahay xilbaan daayra min jeesoo saaxiibkay waa maasan yahay waxaan raba markii koowaad inaan u hanbaliyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo gudlada badbaado qaran oo diiday extension ka waxa si gooni ugu mahadcelinaya bahda saxaafada oo weerar lagu soo qaaday bariyahan waxaan u tacsiinayaa mustaqbal media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday maadaama uu kelmadaas aad iyo aad u dhibsaday laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha mudaxileedkiisu waa dhamaaday ama haraba ama yuu rabin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhamaan ummada inta ummada Soomaaliyeed inta garatay inuu extension go halis ku yahay dadka danta dalka iyo dadka waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyay saxiixay inaan wadankan extension la aadi karin noqdayna meeshii uu ku aan qaatay kaligitalisku waxaan dhageysanaynaa khudbada kaligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday farmaajo wuxuu yiri sharciga aad aan saxiiseen wuxuu keenay khalkhal amni wuxuu eeda ku soo wareejiyay sidaan hore idinku sheegay baarlamaanka golaha shacabku wuxuu ku eedeeyay in go'aankii ay ansixiyeen oo khalkhal amni magaalada ka abuuray maalintiina meesha waa ka sheegnay go'aankana asaga u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yiraahdo gudoomiyahooda mursalna asaga soo adeejiyo yiri ordaha 2 sano ugu dhufta 2 sano lama aqbali karo waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego kuwa badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabad hal aado nabad qof walba rabta laakiin nabad ninka ka shaqeeyay nabad darada waa ninka 2 sano sharci darar raba inuu qaato waa ninka raba beebaha dawladda Turkiga ay noogu deeqday iyo midkay dawladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashixiinta ku boobo oo ku dardaro hadaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhageystay waxa ka cad qodobo ay tahay in la cadeeyo inay aad iyo aad u tahay waxa muhiima in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyay uma noqon karo commander in chief wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyay waxa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo sababtuna waxay tahay ciidamada uu kala qaybiyay ma aamini karaan inuu taliye guud commander in chief u noqdo waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay ma aha kan doorashada kaliya kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo lambar 2 waxaan codsanaynaa oo aan cadeynaynaa oo idin sheegaynaa in aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku cadeynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyay si teendada afisiyona loogu laabto midda 3aad arrinta ku saabsan oo ummada Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhamaanteed meel kasta ay joogto muddo kordhin dambe madaxweynada dambe waa inuu isku dhiiran waa in ummada Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darro ay dhali karto 20 sano gardarro ah 20 sano kali dib intii la burburi lahayn hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican waxaad ilaalisayn dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa waxaad ilaalisayn dastuurka waxaad ilaalisayn sharciyada yuusan kaliigu talisku been idin sheegin beer la xawsiga kelmadaha macmacaan marka runta la isu sheegayo wada hadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego markuu xukunka boobayo ma sheegayo markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo kelmadeeda u dambeysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan dalkan dastuur uu ku taagan yahay qori qof wata kuma taagna qori la soo bariyo kuma taagna mid qabiil kuma taagna dastuurka aan ilaalino dastuurka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac hadduu xaq u siinaynina ka leexo aad iyo aad baa u mahadsantiin xog xasaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka Mareykanka iyo midowga Yurub oo asna soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka
مشرح أبشر فيرو أياسنا سودويي مدحويني هوري صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد أو أه قدومي هميدو كمشرحين تمعارد كايا سودويي قو أنكي أي قولها الشعب كوغل لابتين مدى كرورسيغا وغنا نخذين هشيس كي تمن إي تدوي سبتمبر وحاويري وحان سودويني يا قو أنكي قولها الشعب كأي مان تقارين أو دل كديب وعلي هشيس كي دورشا إي تمن إي تدوي سبتمبر واتلابر دان كواناكسن لو قاضي أو مدن إن لغو بغاديو عيد كستا أو قيبك إهيد ayuu yiri Sheikh Shareef Sheikh Ahmed oo qoraalkiisa soo dhigay bartiisa gaarka Facebook iyo Twitterka waxaan in muddo ah aan u taagneynay sidii heshiiskaasi loogu laaban lahaa oo uu yahay xalka kaliya ee doorasho lagu aadi karo Sheikh Shareef ayaa sidoo kale dalbaday in fulinta heshiiskaasi laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si la mid ah xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka inkasta oo ay u eegtahay intaasi uu aqbali doonin madaxweynaha waqtigiisa maada farmaajo waxaan markala ku celinayaa in heshiiska iyo fulintii ay tahay in ay iska fahmaan xukuumadda xilgaarsiinta madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda ee dalka ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka oo go'aan mideysan ka qaatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si akhlabiyad leh ku ansixiyay codsigii uu horkeenay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17 September gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaag ahi loo qaado codsiga madaxweynaha waxaana codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay oo gaarayay 104 qofood dhinaca kale Mareykanka iyo midowga Yurub oo soo dhaweeyay go'aanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aanka ay maanta qaateen madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo golaha shacabka ee looga laabtay muddo kordhinta 2 sano ahayd golaha shacabka ayaa maanta u codeeyay in lagu laabto heshiiskii 17 September ayada oo meesha laga saaray sharcigii muddo kororsiga 2 sano ahaa kadib markii uu sidaas ka codsaday farmaajo oo khudbad jeediyay waxaan soo dhaweyneynaa ficillada ay maanta qaadeen farmaajo iyo golaha shacabka waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa kaalinta Roble ee fulinta doorashooyinka Soomaaliya oo ay tahay in loo qabto sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka Soomaaliya sidoo kale danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aanka baarlamaanka iyo farmaajo wuxuuna ka digay cudurdaar dambe oo la keena midowga Yurub wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii golaha shacabka iyo dhawaaqa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo hadda kadib ma jirto wax shuruud ahi ama wax qaswadayaal ahi wax rabshada ahna ma jiri doonaan Roble waa inuu isku halayaa taageerada wax ku oolka ahi ee dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo jilayaasha kale ee Soomaaliya si uu u hoggaamiyo hannaan ay Soomaaliya ay u hoggaaminayso ayuu yiri Barlaanke dhinaca kale musharax Abshir Feero waxaan soo dhaweynayaa go'aankii uu gaaray madaxweynihii hore ee dalka farmaajo go'aankaasi oo ahaa inuu talada dalka uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxaan rajaynayaa in Roble uu waajibkiisa si dhexdhexaad iyo daahfurnaan u guto dalkana uu u horseedo in ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay heshiiskii 17 September ayuu yiri musharax Abshir Feero diyaar baan u ahay in aan ku gacan qabto dhinac kasta wixii wanaag u keenaya dalkayga iyo dadkayga kana difaaco dadka aan u shaqaynin dalkeena iyo dadkeena iyo mustaqbalkeena farmaajo lama aamini karo ilaa uu saxiixo warqad amniga uu dalka ku wareejinayo ra'iisul wasaare Roble waayo khudbad afka ahi laga sheegay waxaa ka buhiibsan warqad saxiixan isla markaasina caddaynahay waxaan kale oo aan ku baaqayaa ciidamada furimaha ka soo baxay waa in ay si degdeg ah ugu laabtaan difaacooda si kastaba ha ahaatee musharax Abshir Feero ayaa farmaajo ka dalbaday waraaqad saxiixan oo caddaynahay isla markaasina sidaasi lagu aamini karo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ugu baaqay in ay si degdeg ah ugu laabtaan furimaha si ay dadka iyo dalka u difaacaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid